كسو دواد واركي وقدم بيه ورباه انت عالن سيدة سومالي في حوغة حساسية يان كلو أبو عبيدة أو شيغي انتضباتن اللبادية ساعي لصو دافي حسوق بأن آيو جيسدين ciidamadayuhuudeegumysig ee kusugan marinka abu cubayda oo ah afhayeenka guutada alqasam garabka militari ee dhadhaqaaqa iska caabinta xamaas ayaa sheegay in toddobaatan iyo labadii saacee lasoo dhaafay ay dagaalyahanadooda alqasam u suura gashay in ay gebi ahaanba ama qayb ahaanba burburiyaan afartan iyo kow baabuur oo kuwa dagaalka ahi shan iyo labaatan askari oo israa'iiliin ahi ay ku dileen marinka kasa iyadoo ay dheer tahay inay ku dhaawacmeen daraasiin ciidanka gumaysiga ah ee ku sugan marinka kasa afhayeenka alkasam waxa uu tilmaamay in dagaalyahanada falange ay la beegsadeen gantaallo iyo agabyo qaraxyo ahay oo ay la beegsadeen ciidamada israa'il ee soo duulay waxayna la galeen dagaal aad u adag waxa kale oo ay bartilmaamaysadeen kooxaha samatabixinta marka laga soo tago in laba god oo tuneel ahi iyo guri ay ku burburiyeen ay ku qarxiyeen oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka gumaysiga oo mid ka mid ahi ahaa sargaal sare islamarkaasina si toosa loo toogtay abucubayd oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi mujaahidiintu waxay burburiyeen xarumo talisyada ciidamada iyo xarumo ciidan oo ay burburiyeen madaafiicda iyo madfaca lagu magacaabo alyaasiin islamarkaasina xasuuq ba'an ayaan u geysannay ayuu yidhi وحير كهر قود تدا القسم وحي شيئين هذا اللو ازدب هي او اي كوبا هيين ان حبنه دا يسخد إن عيدة مد اسرائيل اي قصوغن ديگا ندا سرايا اي مغالا قصة وحين وحينا ان اي حقيجيين دي مشادة افر اسكري iyo dhaawac fara badan guutada alkasam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday shaa in ay beegsadeen ciidammada israa'iil oo ka kooban labiiyo toban askari oo dhufeysyo ka samaystay dhismo ku yaalla xaafadda al daraja ee waqooyiga marinka kasa alkasam ayaa intaa ku dartay in ay beegsadeen taangiga meerkafa ee israa'eil oo ay ku weerareen matfaca lagu magacaabo alyaasiin oo ku sugnaa deegaanka alsadar ee waqooyiga marinka kasa halkaas ayayna ku gubeen alkasam waxay sidoo kale ku dhawaaqday in saddex taangi oo ay israa'il leedahay oo lagu magacaabo meerkafa ay la beegsadeen alyaasiin madfaca bariga dhanka xerada jabeliya ee waqooyiga marinka kasa alkasam ayaa ku warantay in dagaalyahanadeeda ay beegsadeen sideed kamid ahi gaadiidka dagaalka israa'eil ee marayay deegaanada sabra iyo tel alhawa ee magaalada kasa si kastaba ha ahaatee xasuuq ba'an ayaa isi soo taraya oo loo geysanaya ciidamada yuhuudda ee ku sugan marinka khasa si kastaba ha ahaatee saacado ka hor ayay sheegeen in sagaal iyo labaatan askari ay ku dhaawacmeen dagaalka marinka kasa islamarkaasina xasuuq ba-an loo geystay warbaahinta cimriga ee yahuudda ayaa soo tebinaya khasaaro ba-an in ay ku socdaan إذا مدى يهود دا اي كسوغن مرين كغزة هسا اها تيغن دالذي لغو تورا مدى يهود دا ولي سيدي واي حماس وا اي سنيسا او مربا مركا كدن بيسا اوود اي لاي دهي مانا لصو عرب تري اي لاي هين قاركوت جيس تكلا الجزيرة اي اصو شيغ اندا واقسيريغ لغم مقلي يحافظها ننكا كوفورة تلفيف iyo deegaano badan oo halkaasi ka tirsan wariyaha ayaa sidoo kale sheegay in iska caabinta ay tira gantaallo ahay ku garaaceen dhanka gareet talaviif isagoo xusay in ka badan labaatan gantaal ay ku dhaceen laba qaybood maanta oo khamiis ahi talaviif ayaa lagu weeraray gantaallo culus islamarkaasina kala carar ayaa ka jira halkaasi guutada alqasam ayaa ku dhawaaqday inay magaalada talavif ku duqeeyeen gantaallo iyagoo ka jawaabaya xasuuqa ay sahyuuniyada u geysanayaan dadka rayidka ah ee marinka khaza ilaha israa'iil ayaa sheegtay in ugu yaraan soddon iyo shan gantaal lagu soo riday dhanka tal afiif halka ciidamada yahuudda ay sheegeen in seeriga laga maqlayay bartamaha magaalada tal afiif iyo hareeraheeda dhinaca kale booliiska israa'iil ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ballaaran oo lagu ogaanayo goobaha laga helayo gantaallada ama laga soo tuurayo waxay intaa ku dartay shacabku waa inay ku dhowaadaan meelaha la ilaaliyo oo aysan taaban haraadiga gantaalada laga yaabo in ay ku jiraan walxaha qarxa islamarkaasina meelaha difaaca ah ay galaan dhinaca kale weriyaha aljaziira ayaa soo sheegay in burburka gantaalada ay ku dhaceen ashtod heresliya iyo betah tikafa intaasba waa la duqeeyay ayuu yidhi weriyaha al-jaziira si kastaba ha ahaatee gudaha marinka kaza waa lagu xasuuqayaa caasimadiine shacabkooda ayaa hurdo loo diidan yahay isla markaasina maalin kasta kale carar qof shaqo aadi karta ma lahan seyriga ayaa yeeraya gantaallo tirabeel ah ayaa lagu tuurayaa ilaa iyo hadda waxa ay laayihiin tunneelada ay ku juraan ciidamada xamaas sidoo kale meesha laga soo tuurayo gantaalada lagu bartilmaamaysanayo caasimadda yahuudda si kastaba ha ahaatee shacabkaasi أفكى أي فرونا يا مركزتا وح أي مدينة عيدا أي لجو حسوق يا إسلام مركزين ولي جنتالي دي سيدي أي ناقو سعدان عيد ما دينا نهال كاسي أه كما كان فضلا دب أدور كني هراء على سيد الميديا <applause> وتدا القسم يا دقي مجلة التلفيف يدو قرحة ووين هالكاسي مقليو حسوق بأن أي هالكاسي كاسي كدعي هسأها توربا ديدي يا دي awoodii xamaas ayaa dib u soo laabatay waxaa la arkayaa shacabweynaha dalkaasi yahuudda oo xabadka dhulka ku haya isla markaasina kala cararaya gabbaad raadsanaya guudada alqasam garabka militariya dhadhaqaaqha iska caabinta islaamiga xamaas ayaa sheegay inay dib u soo cusboonaysiiyeen duqayntii ay ku hayeen magaalada talafif caasimada yahuudda iyagoo adeegsanaya gantaalka lagu magacaabo salfa oo ah taasoo jawaab u ah xasuuqa sahyooniyadda

iyadoo ay sii dheer tahay dhawaqa gantaalada oo cirka isku shareeraya ee magaalada weyn ee talaviif dadka shacabka ahi ayaa arkaya hawadoo idil oo gantaallo ay ku socdaan isla markaasina qof walba meeshii uu gali lahaa ayuu raadsanaya weriyaha ayaa sheegay in seeriga ay ka dhawaaqeen dhammaan agaga gudaha dhulka oo ay ku jiraan gareet tal avif iyo rishon lesion dhankooda ciidanka yuhuudda ee gumaysiga ahi ayaa sheegay in xitaa toddobaatan iyo afar maalmood oo dagaal ahi kadib ay weli dhawaqa seeriga ahi ka maqlayaan bartamaha israa'el malaayiin muwaadiniin ahna ay raadinayaan gabaad ama halkii ay kaga gamban lahaayeen gantaalada ka imaanaya marinka kasa ma jiro war dheeraad ahi oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhashay duqaynta ahi taasoo u muuqata mid muujinaysa in xamaas ay sii wado awooda gantaalada ridada dheer xitaa iyadoo israa'il ay sii waddo dagaalka ay ku hayso marinka kasa oo galaya toddobaadkiisii kow iyo tobanaad sida ay sheegtay wakaalada wararka ee reuters guutooyinka alkasam ayaa horey u duqeeyey talavif in ka badan dhowr mar markii uu bilowday duulaanka gardarada ee israa'il ay ku hayso marinka khaza si kastaba ha ahaatee xasuuq ba-an ayaa halkaasi loo geysanayaa yahuudda dhanka kale guutada alqudus ee garabka militarigae dhadhaqaaqa jihaadka islaamiga ayaa ku dhawaaqay in toddoba askari israa'il ahi lagu dilay qaarna lagu dhaawacay iska horimaadyo ku dhex maray xaafadda shujaaciya ee bariga khaza ciidamada israa'el ayaa kirtay dilka saddex ka mid ah i ciidamadooda taas oo tirada dhimashada ka dhigaysa sagaal qof dhaawacane sagaal iyo labaatan ka mid ah i saacadihii lasoo dhaafay wariyaha arrimaha militariga ee raadiyaha rasmiga e israa'il ayaa shaaca ka qaaday in dadka dhintay ay ka kala tirsan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandoska iyo guutada yahlom waxaana lagu dilay dagaallo ay la galeen guutada alkasam iyo iska caabinta falastiiniinta ee koonfurta waqooyiga marinka kasa idaacadda israa'il oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in ciidamada xooga ay la kulmayaan iska caabin xooggan isla markaasina ay dagaal adag kula juraan dhammaan iska caabinta gudaha marinka kasa ku sugan si kastaba ha ahaatee muuqaalada lasoo bandhigay ayaa caddaynaya gaadiid badan oo ciidamada yahuudda la gubayo isla markaasina la arkaya ayaga oo gargaar u samaynaya ciidamada gumaysiga yahuudda markii ay gargaar samaynayaan ayaa mar kale lala haleelaya gantaalka alyaasiin si toosa ayay u duubayaan ciidamada alqasam hase ahaatee adduunkooo idil ayaa la yaaban saacadihii lasoo dhaafay taangiida tirada badan ee laga gubayo iyo ciidamada laga xasuuqayo warbaahinnada qaar ayaa dhahaya halkaasi waa ay ku dhammaadeen ciidamada yahuudda horay ayay u sheegtay xamaas ciidamada dhulka ku soo galay marinka kasa ee yahuudda in <violin> halkaani uu noqonayo qabuurahooda wayna caddaatay taas saacadihii lasoo dhaafay khasaare xooggan iyo baabba ayaa loo geystay weliba waxaa ka sii daran caadi ayay u duubayaan oo ayaga oo hadlaya ayay duubayaan islamarkaasina <Rabbi> gawaarida ayay gubayaan si kastaba ha ahaatee ducadii islaamka ayaa rumowday isla markaasina xasuuq ba'an ayaa loo geysanayaa ciidamada gumaysiga ah ee sahyuuniyadda dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka